تاي تاريخ تاي كود بيش الصدحات لبدا كوني يو صدحية لباتن وحن كسو غانا هاي تاليسكا قباري يوغوش عادة وحن دوني يالكنين انكا هادلو تقال كي شالي تادعي تقال شالي كادعي او تاريخ وهاي سديد يو لباتن كا بيشي لبات لبدا كوني يو صدحية لباتن تقال كاي سيغوري مادين عيدان كنقران كا يو قولديان هربو تقال لميني سوچر تي بودلان الشباب والله سعنا ودنا عك قشرته يو تد ملليشيا أي مرن هبابيين أو خد خم يد بلشته غير لا سعنا تقال كاسو تقال قرار بوها أدوات كا شريتو إن بدن بسعودي حين كان قرن كتش مورد السومال لان سدي عيادة وهيد قول بوكا قاري وانو كو قوليست لابا باور وطقن كاو وكا قبصدي قاري قوري سيكاو ودمي ساري هاي قاري قوري دشيكي ساري وكا قبصني qoriyab badan waa laga furtay oo yar yar oo BKM kamid yihiin ciidanka qaranku guulbu ka gaaray waanu jibiyay cadawgii soo weeraray ciidanka qaranku weerar ma lahayn mar walba difaac buu ku jiraa cidii soo weerartay indhuhu jibinaya hadda iyo dibba cidii soo weerartay indhuhu karidaya kabahana ka yaacayaan sida u ceeday hore u yaaceen 72kii bisha way soo weerareen ciidanka waanay jabeen kabaha xagga dambe ka tuureen qoriyahooda la gurtay shalay toway soo weerareen way jabeen waxaan filayaa in qofku jabka maani walba taagan ee maxay hadee uu soo dooranayo inay hadda u tahay 10 in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin cadawgiisana jibiya dadka reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda ee iyahooda ma la garab taagan waxaan u sheegaynaa in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadawgiisa ka adag oo ka guuleysanaya goobaha dagaalka mar walba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadawgiisa inaa ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga daba ka turaan hadii ay soo doontaan ba taa inta markaan ku dhaafo bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen in badan baan gobolka Sool deganay nabad baan ku wada joognay waa la marin habaabiyay wadadii nabadda laga leexiyo wada qaldan baa la mariyay waxaanu leenahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cid soo weeratana uu iska celinaya gacantaana nabad ku sidaayo oo idin baaqaya oo xidin leeyahay ka soo noqda cadawgeedin marin habaabiyay ee majarahayda ka duwaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii ciidankiina aan ahayn aan ku soo wada noqono.